بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال وأستاذ حبيب أو إذن كسو السلام يا وطن كتركي، خاصة مقالة إسطنبول أو مالميه أقدم بيي أم بوقشكو السقناء. صراحة وحان هدى قلبت سوقاري حافظ لو يقالب بشا شهير وأن حافظ آد أن يتعجب سي وأن آد وجهري وحافظ بيئة إسلامية ودمرك حجابيهين وأن مغلي وحافظ وغفي عن ما شاء الله تبارك الرحمن وحان شوقة خاصة حافظ حديقة دي بيرتي دي بانكو سوغانا هاي وحان ما أنت سوى شوقنا مساجد كابشا شهير أي عانك كنت هاي ورنتي مسجد آد يدونا رنتي علمي يدروسي خيرات بأيك السعودان با runtii walaalaha waxaan ugu bashaareynayaa inaan maalmo kooban sii joogi doono insha Allah walaalaha quraan saarka iyo talada iyo tusaalaha u baahan insha Allah way ila soo xiriiri karaan saraahatan wadankan waad ogtihiin waa wadamada hatta ilaajadka ay adag tahay in la soo galiyo laakiin xogaa ilaajadkii aan soo qaaday way ba sii dhamaan rabaan oo dad fara badan oo sii balansaday aawadeed insha Allah bi idnillaah inta aan joogo maalmaha koobana waxaan rajaynayaa walaalaha inaan uga faa'iideeyo wixii tala iyo tusaale iyo qofku qaabkii uu gurigiisa isku cilaajin lahaa qofku qaabkii uu gurigiisa isku daaweyn lahaa ilaahay idinka insha Allahu ta'ala waxaan kale oo halkan aad uga mahadnaqayaa walaalaha Soomaaliyeed sida sharafta leh ay soo dhaweeyeen gobnimada ku dheehan waxaan aad u qirayaa runtii gobnimada aynu dhaladka u leenahay inay Soomaali Maxamed ma sha Allah Allah idin barakeeyo xaafadan waxa aad ii soo jiitay dadku way asturan yihiin way xijaaban yihiin haybadii iyo diintii iyo islaamnimadii iyo dhaqankii baa runtii aad uga muuqda waxaa halka ka muuqda dhaqtarkii aan filayo urduqan baa dhisay madaxweynaha wadanka maasha allah allah barakeeyo allah yubaarak fiih wa yaatihi alkhayr waxaan u maleynayaa waa dhaqtarka la yiraahdo qaarada yurub isaga ugu weyn halkan waa xadiiqad cawaailka yimaada iskaga nasta waqtigooda ku qaata wax ku barta xataa waxaan maqlay xataa inay duruusta iyo cilmiga iyo xalaqaadka quraanka mararka qaar halkan ku barta waa runtii arin aad ii soo jiidatay waxaad kaloo aad ugu farxaysaa wadanka islaamka ah runtii waxaa cajiib ah inuu sidaa u qurux badan yahay oo dowladda islaamka haday dadku dad isku duuban ay yihiin horumar kasta ay saa u gaari karayaan walaalaha Soomaaliyeed sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa in ay ku fakaraan qof walba mas'uuliyad baa wadankiisa ka saaran Soomaaliya inuu ku fakaro inuu sidaasi la mid ah ka dhigo for future oo gabdhuhu wax bartaan oo wiilashu wax bartaan waxaan dhowr cisho ka hor la itusay taalada ugu dheer hoteelka ugu dheer Turkigan u maleynaya in gabar Soomaali gabar Turkiya ay nashqadeysay yaani gabdhuhu wax walba ay qaban karaan wiilashu wax walba ay qaban karaan tacliintiina waa inaad tacliin fog oo ku saleysan wadan dhisid in aad insha Allah bi idnillaah ku saraysaan Allah idin barakeeyo waxaan idin ku dardaarmayaa inaad isku duubnaataan oo dad isjecel aad noqotaan oo dad wax wada qabsada aad noqotaan insha Allah ta'ala khaasatan marka qurbahan la joogo inta aan ka ogaahay Turkiga Soomaalida oo dhan way wada timid waxaan u maleynayaa qof walba warkiisa waa haya qof ku qancay oo isagu maasha Allah yiri wallahi halkan waa nolol fiican ka jirta oo reerkiisa carruurtiisa keensaday iyo qof isagu la qabsan waayo luqadii iyo dhaqankii allah barakeeyo kolba qofba sibuu dee u arkaya laakiinse runtii dhinaca luuqadda oo yaro adagtay waa sax laakiin wadan islaam oo wadan runtii aniga saraaxatan niyad ahaan aan aad u taageeray khaasatan special markaad xaafadan aad joogtid maasha allah tabaaraka raxmaan allah idin barakeeyo walaalayaal jazaakumullah khayran wada socod wanaagsan insha allah walaalaha mar walba saafigala socdana insha allah fariimaha insha Allah xarajeen ee sida ugu dhaqsaha badan in qof walba loogu soo jawaabo fariimaha xoogaa oo yara badan yihiin aynu isku samarno aynu isku dulqaadano insha Allah jazaakumullah khayran Allah yahfadkum wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad.